wararka maanta laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in barqanabadii maanta in ciidanka xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen deegaan hoos yimaada deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiisha ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa Shabeelle TV waxay u sheegeen in meelaha qaar ay ka dhaceen dagaalo culus oo dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ah meelaha qaar waxaa duqeyma xoogan oo aan kala joogsi lahayn ka fulinaya diyaaradaha dagaalka Turkiga kuwaas oo garab siinaya ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay weerarka culus ku qaaday deegaan ay ku sugnayeen Al-Shabaab dagaal culus oo waxba la iskula reeban ayaa ka dhacay deegaanada qaar waxaana ugu dambeyn deegaano muhiim ah gacanta ku dhigay ciidamada huwanta ah ee ka talaabay dhinaca deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanada ay maanta la wareegeen ciidamadan waxaa ka mid ah deegaanka Runirgood, Guulane, Xaragley, Muxiidiin Niiray iyo Alfurqaan dhammaan deegaanadaasi waxaa muddo sanado ah maamulayay xoogaga Al-Shabaab dhammaan deegaanadan waxay 90 kiiloomitir u jiraan deegaanka muhiimka ah ee masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe laba xidigle Abshir Ahmed Cali oo loo yaqaan Abshir Wadani abaan duulihii hore ee ururka 14ka Oktoobar oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa uu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiyeen Al-Shabaabka ay ku weerareen deegaanadaasi Abshir waxa uu sheegay in meelaha qaar ay ka dhaceen dagaalo culus isagoo sheegay in ugu dambeyn ay la wareegeen deegaanadaasi dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay inay wadaan qorshahooda ku aadan inay gacanta ku dhigaan degmada muhiimka ah ee aadan yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ilaahay nicmadiis dhowr jihaal looga qaaday gacanta dowladda iyo xoogaga wadaniinteena soo gashay waana laga dulqaaday hadii ilaahay baa muhaddiska waana laga dulqaaday khawaarijta ummadda dhibka ku haysay waxaa kaloo idana dhowr jihaal laga weeraray deegaanka Guulane oo qiyaasta u jira 30 kilometer masaajid Cali Guduud waxaa ka sokeeyay dhowr tuulo tuulada la yiraahdo Xagari tuulada la yiraahdo Muxiidiin Niiray tuulada la yiraahdo Alfurqaan intaasaa saaka cagta la mariyey baktiga horaana daadsan nimankii la yiraahdo Cadowgi shabaab shabaab isku magacaaba shabaab maana shayaadiinta ahay ilaahay galladii saacada soo socotana hadii ilaahma deegaanka weyn oo masaajid Cali Guduud 30 kilometer u jira oo lagu magacaabo Guulane gacanta waxa soo galaa hadii ilaahay mood ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga iskarabsan hadii ilaahay waan gartay marka deegaanadan wax dagaal ama ka dhacaan taliya oo Al-Shabaab kala kulanteen aad iyo aad iminkan aan kula hadlayo waxay ka socotaa Xagari Furqaan tuulada la yiraahdo Muxiidiin Niiray intaas saaka diila in la isku fara saaray waana laga ciiriyay baqti yar daadsan si xaal iyo marag leh Shabeelle waa sax waayay saad ogtahaba nimankaanu waa argagixisa caalamiya waa niman wax waayay wadamo kala duwan isaga yimid oo dalkeena kusoo duulaamay haddaanaguna ciddii aan isbahays la yeelan karno iyo ciddii naga taakulaynaysa nimankan sida aan iska dulqaadi lahayn deegaanadeena iyo waxa dalkeena aan iska dulqaadi lahayn waa isbahays aan la leenahay waxaan la leenahay wada shaqayn labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay laba jibaareen howlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoo deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexana dhowaan ay tageen madaxweynaha Hiir Shabeelle Cali Guulla Xuseen iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka oo ugu horreeyo taliyaha ciidamada xooga dalka General Odowa Yuusuf Raage خضر عبد الرحيم ابراهيم شبيلة تي في مقدشو تي في